baaritaankii 84 saacadood ee u dambeeyay ee Somaliland sameysay ayaa lagu sheegay in 373 qof la baaray 64 qof ayaa laga helay xanuunka COVID-19 29 qof oo Somaliland ah 16 qof oo Hindiya waliba hal qof oo Kenyan ah bukaanadani ayaa la sheegay in 40 qof rag yihiin halka 6 dumarana la sheegay inay ku jiraan daada bukaanadani ayaa u dhaxaysa daada 20 ilaa iyo 98 jir hadaba waa kan madaxa xiriirka dadweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Hussein Maxamed Yuusuf oo bulshada la wadaagaya warbixin maalmeedka xanuunka COVID-19 sidayaa xaqiiqii saacadood ay dambeeyay markaan leeyahay waxaan ula jeedaa waxa weeye waa khamiistii iyo jimcihii oo la isku daray tirada guud ee cudurka laga baaray labada maalmood waxa weeye 133 intaa 133-ka 64 kamida ayaa cudurkii laga helay dadka haddaba cudurka laga helay waxay isugu jireen 40 rag ah iyo 6 dumar ah waxaana ay kala joogaan 19 Hargeysa ah 19 Berbera ah 4 Buurama ah 4 Leyga Cadaara sidaasay isugu jiraan wadamada ama nationality-gooda jinsiyadoodu waxay kala tahay 29 reer Soomaaliland 16 iyo qof kenyatiya ama reer kenya da'ahooduna waxay isugu jiraan wax ka yar 20 jir wax ka yar oo cudurka laga helay ma jiro marka waxay isugu jiraan da'ahoodu 20 jir ilaa 29 jir waxa weeye 19 qof 19 jir 30 jir ilaa 30 jirna 9 qof 30 jir 40 jir ilaa 40 jirna waxa weeye waa 3 qof 40 jir ilaa 40 jirna waa 6 qof 60 jir 60 jirna waa 4 qof 70 jir ilaa 70 jirna waa 2 qof 80 jir ilaa 80 jirna waa 1 qof dhimashada waxa dhintay oo kaliya qof allah u naxariistay da'diisu ay tahay 68 qofkaas oo rag taasi waxay ka dhigaysaa tirada guud ee dhimatay 72 qof bay ka dhigaysaa tirada guud ee ka soo gashay goobaha dadku ay ka soo galaan waddanka iyo xuduudaha waa 2,460 qof tirada guud ee ilaa hadda la taskareeyey ama lakale waxa weeye si joogta ah yacniinu 24 saacadood mar walba midhib kasta daqiiqad kasta waxbay taabanayaan aad iyo jeer cudurkanna waxa lagu kala qaadaa meel uu taabtay qofkii cudurka qabay oo haddii ay ku roon yahay qofkii fayo waa taabtay sidaa darteed gacmaheenna si joogta waa inaynu u maydnaa waxaa jirta dad badan oo xanuunkii qaba oo la yidhi guryihiina jooga maadaama aydaan u baahnayn cusbitaal haddaba dadkaasi si inta fayo oo qoyska ah ayna u qaadsiin waa in meel gaara isku takooraan haddii ilaahay ku roon yahay qoyska intiisa kalena aanu qofkaasi ku dhex milmin oonu ku dhex hadalin Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV magaalada Hargeysa.